مركا قرخو وحكو ليهن كور هذا اسكورسن ور انا جا بوريس برونايو دب دول فضيه غوركا ايغلا هاد لي سمحا واي غوركا وحفي عن لكن وقت لغا هادلو ليه مد لا واحد وحن ليلا ويلاش واحد ليلا ورورت وحي قدلبو والله واتشري سدح جير اغو سو نقو ولغا مو وحا كو جريسا ان قف انت اد وشقيس ادب جوجتد قف بيلكيس سوجتد اما انو بيلكو سو ديرو مركا صحافد وا كاتغي حد وحان كشقيه او عمل ايه chikadaas iyo briskaas la karinayo hata dad family-gay kamid aniga oo yaani family-gay markaan leeyahay qabiilkay kamid hata ugu qosla jira markaan aan soo barnigay oo soo shaaciyay marka cid loo joojinayo horta ma laha saqadan waa se u bilaabatay taawada yaal halkani waa hooyga Iqra Saciid Xasan oo mar kamid ahayd gabdhaha saxafiyiinta ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho sheekadeena maanta ma qosayso habka loo kariyo noocyada kala duwan ee cuntada balse waxa ay ku saabsan tahay arrinkaasi mid ka duwan waxaasa hadda waxaan diyaarinayaa order oo qosod sida calooley oo u jeeda quruxdeeda iyo shacnaha ka baxayo Iqra Saciid Xasan oo loo garan og yahay ku weyn calooley waa wariye ka howlgali jirta mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho sidoo kale waa qoraa waxaasi intaasii u dheer heerka waxbarashadeeda oo ah mid jaamacadeed markii ugu hore waxaan ahaa warbaahintan waxa ku jiray quraana waa aha waxa hadda igu soo darsantay in aan calooshi macna ku in calooli aan la baxay oo guriga aan cuntada ku karinayo alxamdulillah wa yaani shaqooyinkaaga hore xirfadahaaga hore ayaa xirfad kale ku sii darsatay marka taasina waxa dhigi kara wa shaqadaadi oo shaqo kale ku darsatay hadda meel fiican ii wada maraayaan kulli qoraalkii saxaafadii inta karintii inta waa barbilowsho iyada u gaar ah hadda waxa ay shaqadeeda ku kooban tahay dalabaad macaamiisheeda oo si gaar ah uga la socda barta TikTok oo ay ku baahiso ganacsigeeda aad iyo aad sawto ade awl qof gacantisa sugi jiray hadda sababa ana shaqaysaayo sawto waxa waa yani $1 caaw soo gala oo moobilkayga $1 caaw ku jira faa'iido aniga aan leeyahay ee tahay oo dhidkay aan ku shaqaysaa alxamdulillah mar boqolkiiba boqol isku mid ma aha yani ina aad shaqaysatid oo aad lacag samaysatid iyo in qof kale to ajeebkiisa aad ku xisaabtinta boqolkiiba boqol isku mid ma aha waana kala faa'iido badan yihiin Iqra ayaa ii sheegtay sababta ay isaga joojisay shaqada warbaahinta inay tahay baaxadda ay leedahay wariyanimada balse dhaqaalaha laga helo oo yahay mid aanan marnaba maareyn karin nolosha wallahi kow lambar 1 waxaan dhigi karaa dhaqaalaha sababtoo ah dhaqaalaha soo ahaan wax igu filan aniga sababtoo ah waalida ka dambeeyo mustaqbal aan leedahay yaani in $100 ah u xayirnaato waa laga qorxsan yahay midda labaad waxa kale to ugu kalifa waqtiga yaani ina noloshaada wiliga ah hal meel taagnaatid في عمها وحال روا جيسينو إن سميسد جناع شو سيد هذا السبب وجيسينو إن جيسينو سميسد وبل وحن عد أبو رت دولة تمادد مرك الله واسع وكل فني كرا واتن إقراء كورنتي عقبته أي كلا كلنتي مرك أي بلا بيسي شقذني حتى دت فهم لقي كم إذا أنا يعني فهم لقي مركان ليا قبيل كي كم إذا حتى وقص لاجر مركان عن صوبر نجي أو صو شعري مركا cid loo joojinayo horta ma laha shaqadan waa se u bilaabatay Iqra Saciid Xasan ayaa ii sheegtay in ay mar walba diyaar u tahay horumarinta nolosheeda iyo midda qoyskeeda waana midda ku dhiirigelisay inay ganacsigani bilowdo sawto ade awl qof gacantisa sugi jiray hadda sababa ana shaqaysaayo sawto waxa waa yaani $1 caaw soo gala oo moobilkayga $1 caaw ku jira faa'iido aniga aan leeyahay ee tahay oo dhidkay aan ku shaqaysaa alxamdulillah mar boqolkiiba boqol isku mid ma aha yacni ina aad shaqaysatid oo aad lacag samaysatid iyo in qof kale to ajeebkiisa aad ku xisaabtinta boqolkiiba boqol isku mid ma aha waana kala faa'iido badan yihiin ugu dambeyn kuwiin calooley ayaa fariin u dirtay dhammaan bulshada soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qof kastana waxaan leeyahay soo dhawo kuwiin calooley waxaan u taaganahay oo waxa waaye waqtigu ugu bixinaya waa inaan adiga ku qanciyo oo aan cuntadeeda iyo weliba dhadhankeeda iyo nadaafadeeda aan kugu qanciyo marka ku soo dhoweynaya sharafeena ii tahay dhiirigelin inaan ii timaadid intaa kadib waxaan
dhalinyarta Soomaaliyeed ee meel kasta joogan shaqaysta internetshin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet